ماشان انت لا فلق سوبي وحال كوبي كرما انا وحال دي كرا مقال كلا بركه عمل اي قبطان دادو 10 غاري اي ما لا قسم سعر اه عبد مر نو كجرتي رغ نو كجرين واي سكو كجرين هاي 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 ميد كل ود وا ميد واي وحان كو سغنahay halka lo yaqaano eelka jaceelka bilo koor waxa halkan laga helay meedka allah uu naxariiste ganacsadihii la dilay ee lagu magacaabayay abuukar kaabax wixii intaas ka dambeeyay waxa soo ifbaxday hadalheenta eelkan oo la tilmaamay in uu jiro in ka badan 100 sano waxa la sheegay in sanadihii dambe halkan lagu ridayay dadka lagu soo dilo magaalada ama la soo shirqoolo sida dadka deegaanka ay noo sheegeen waxa halkan ay ahayd bilo ka hor meel hood ah oo geedo ay ka baxeen oo dadku ay aad uga cabsan jireen xataa waxa la tilmaamay in halkan dadka ay qarkood ay isaga dhici jireen maadaama eelku ahaa mid kor ka furan haatan gabi ahaanba kor ayaa laga duugay oo waa la shamiiteeyay eelkan oo ah eelka jaceelka oo dadku ay aad uga baqi jireen eelkan ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Garis Valley ee gobolka Banaadir dadka deegaanka ayaa waxay nooga sheekeeyeen dhibaatadii ay ku qabeen eelkan oo bari ahaa mid kor ka furan iyo iyaga oo soo dhaweeyay in eelkan kor laga shubo oo gabi ahaantiisba la soo afjaro magaciiga baanta tan liira marka xigta markii arrinta meeshaan ka falaqay hadda sida arkayta buurushaan qol meeshaan horta waxay ahaan jirtay jaqa ahaan jirtay hawda ahayd geedi hawda ku yeelay tuugadii waxaad ciyaal weeraxda dadka ugu gala jireen markii ugu horeysa marka xigta meeshaan ciyaalka iyo wixii ilaahay ku mudraday meelahan joogo sidoo ay waa looga baqi jiray ciyaalka guntiisa hadaad fiirisid ma dhawo ishaad arki mayso waa meel said u dheer marka kolay ilaahay kuma dad oo lagu ridi iyo dad iskaga dhacay intee ka dhaxaysana lafa tir badan waa laga sheegay marka kolay barnaamijshaati noocaas ah sahay meeshan kolay maalintii waa la duug liir walaa aad oo aad baan ugu faraxnay ilaan maxay yeelay dhibaatada iyo murugta iyo dhibaatada nagu hay wax salaan lahayn dibmid laga soo saaray walaa hadda inta laga soo saaray xisaabtada aniga ma hayo laakiin lafa badan laga soo saaray dad badan ku dhintay caruur leh haween leh rag leh wax lagu ridi iyo wax iyaga ku dhacay inta u dhaxaysa hadda aniga hadda xaqiijin hadda saasan ka sii bixin karaan inta lagu ridi inta kale waxay tahay si kala sheegi karaan meeshaan inta lafa laga soo bixiyo waxa la koobi karaa maahan waxa la dhihi karaa magaalada kala barka camal ay qabtaa eelkan horta waxa la dhihi jiray eelka jaceelka marka dad badanaa lagu soo saaray oo miid ah marka bulshada eedeeda u dhibsan jireen marka haddana caadi waaye waagata in cabsidii dadka ay ku gujin jireen markii calgarood meesha uu ku yila eelka waa laga cabsan jiray aad iyo aad lagu cabsan jiray maxaa ku maqashay taariikhdiisa waxaan ku maqlay in oo dadka lagu ridi jiray marka maadaama la daboolay hadda sii u aragtiin waa ku faraxsanahay dad badan tan oo dad oo 10 gaaray dumarna waa ku jirtay ragna waa ku jiraan waa isku wada jireen miidid waa miidid kulligood waa miidid waay war meel laga soo saaray daraad bisha hadda la soo dhaafay markii la daboolay markii waa la daboolay hadda zikri axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah